qaadida 7 xubnood oo kala ah madaxweynaha hore Abdi Maxamed Umar, Deeq Abdullahi Buraale, Ibrahim Saxab, Marwo Raxma Maxamuud Aybe, Umar Abdi Maxamed oo loo yaqaan Umar Rooti, Abdi Jamal Qolombi, Ibrahim Mubarak oo meerka magaaladeena. Intana ka qaadanayna sanadka qaadidii si qof loo xabisa ama jeel soo diray kullay marxalad kullay aan ka soconay aroortaan wada doodnay wadaashinay taasun baa kullay wax qodobta shariiga qaba kullay aniga inoon afaradna kan noqoshada 99 degmo cusub iyo 22 maamul magaalo waqti dhawaan saxinay intan ajendagan kullay aan maxaa ku raa ka dhigar ajendano noqdan internet agirsan soo jeedinta ajendayaashan kadib ayaa waxa ay dood dheer ka yeesheen xubnahani ajendayaashan dhammaanteen waxaan raalli ka nahay waan jecelnahay inay deegaankeenni nabad ahaado dadkeenni inuu nabad ahaado shalay un bay ahayd markaan halkan ku ansixinaynay een weliba ka doodaynaa sida fiican aan u sharaxaynay arrinta waxa weeye maanta taagantii shalay taagnayd maaha shalay deegaankeennu nabad buu ahaa waxa dhacay waad ogtihiin dad baa baaba'ay hanti baa baaba'day dhibaataa dhacday deegaankii dhannaaba waxa weeye mataqaanayaa qaws galay degmo markii la sameynayo economically politically iyo socially aspect waxa weeye intaaba in la eega weeye si laab lakacan ku sameynay degmooyinkii waxaad ogeydeen markaynu ansixinay xildhibaanada qayb ka midii inay halkan ku dhaceen qayb inay dagaalantay idinkii halkan ragga fadhiya hadda arrinta bal iska joojid degmo intii la gaaray dagaaladii degmooyinka dhacay xildhibaanada wakiilada shacabka qayb ka mid ah halkan ku dagaalameen oo uu leeyahay reerka nagi maxaa loo siin waayey reer hebel maxaa looga tagay arrintaasi soosha waxa weeye conflict ay abuurtay waxaad ogtihiin wixii ka dhacay gobolka tusaale ahaan Shabeelle iyo gobolka Afdheer oo ka mid ah goboladii degmooyinka ugu badan helay rashbadihii ugu badnaaba haddana ka dhacay waad ogtihiin raasa wixii ka dhacay waad ogtihiin waxa weeye mataqaanaa xarshin iyo waxa weeye mataqaanaa wixii ka dhacay shacabkeennuna in degmo la siiyey ma aaminsano ilaa hadda inay ciyaar ahayd bay aaminsan yihiin runta haddaan isu sheegno haddii 99 degmo iyo 22 magaalo hal mara la ansixin kara maxaana looga hagran jiray yay suuqa la wada marayeen khayaali inay ahayd iyo laab lakac iyo waxaan laga fiirsanin oon daraasaad la samaynin ayaa meel walba lagaga hadlayay waxa weeye markaa mas-uuliyiinta aad sababa lagaga hadlay daraasaad baan la samayn mustaqbalka dhow meesha waxa weeye buuxisa shuruud degmo shuruudaha degmo meesha buuxisa iyo meesha shuruudda maamul magaalo buuxisa tumoray sanadar dhay madaxweyneheennina waa ka wuu maqlaa waxa weeye waa la soo qori tiiman baa la diri laakiin arrintii 99 iyo 22 maamul magaalo wax sharci ah ma ahayn laablakac bay ahayd emotionally bay ahayd wax carqalad lagu gelinayay xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka dowlad deegaanka ayay ahayd.